وزير كورفافين تمام الكجل مدوك أبشر عبد الشيقو والله اللي دعاد الشبل أيا كوربحي سيدا هيدها أمان كجل مدوك أو لما عاملان لأن يرادا كسوغو ستال الشباب كواسو مدونيك إلا صورنا في كورداي وزير أبشر عبد الشيقو أيا شاقين سوغو الصياشة مركو هره وحلبرو وفكرة دودي هره وحلقا بدلو سيدو كلانا قاركود لو سميه شاقا أبور وغن عساتادا لغو داراي إساقو هذا الكيسة سيواتا أيو عرب ككوات كين لأن يرادا كسوغو ستال الشباب ay ka nasiib badan yihiin dad badan maadaama dawladdu ay dejisay qorshayaal horumarinaya noloshooda gobol dhaqan xiriirta runtiisaan horeba u sheegay number 1 waxa la kafaala qaadaa noloshooda number 2 waxa la baraa maadi iyo diini number 3 waxa kadib markii la hubiyo qofkaan inuu soo khatar ku ahayn bulshada waqti loogu talagalay dhameysana waxa loo abuuraa shaqo abuur loo sameeyaa oo kamid ah ganacsatada suuqa ayaa dawladdu maaragtay ay ku maalgelishaa marka waxaan isleeyahay waaba ka nasiib badan yahay qofka caadiga ahaa marka maxaa la dhalinyaradaas ku soo dhiiradeen fursadaha baaqan wuxuu yahay waxa la joogaa gabagabada kooxaha khawaarijta ah waxa la joogaa xilligii Soomaaliya uu u jahaysan lahayd barwaaqada iyo isku duubnida iyo midnimada waxa la joogaa xilligii loo adeegi lahaa شعبك الصومالي لوغو اديغي لها ودا صح waxaan la leeyahay dhalinyarada shabaabka ku jira ee la khalday aan ognahay in sheekh khayarkood ku joogin ama aysan doqooda kula joogin al shabaab ee telefoonada laga guray ee meesha ku xaraysan 15 sano in ka badan ee habada la isaga dhigay in ogaadaan in ay jiraan duri kale oo qurux badan oo sharaf dayaan dawladda Soomaaliya ayaa asbuuciye ka hor sheegtay in xubnihii ugu badnaa ee ka soo goostay kooxda al-shabaab ay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana la soo dhaweeyay agaasimaha xarunta qaran ee ka hortagii la dagaalanka fikradaha xagjirka ee tubta toosan Abdullah Maxamed Noor ayaa sheegay in labadii bilood ee la soo dhaafay July Agosto ay isu soo dhiibeen ilaa 107 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo dagaalamayaal intaba